يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي kusoo dhawaada mar kale barnaamijka bandhiga oo aan xilligan toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyahanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku falanqaynaa arrimo kala duwan oo ku saabsan caalamka, siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna mawduucyo aad u xiiso badan, innagoo gebi ahaantii ku soo qaadan doona su'aalo diini ah oo dhinacyo kala duwana oo ku saabsan culuumta maadiga iyo waxyaabaha kale ee diimaha ku saabsan. Dr. Zaki waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ah ee muslimiinta, waa nin bartay shareecada Islaamka iyo culuumta kale ee maadiga ah. Waxa uu ka qayb galaa muxaadarooyin waaweyn oo ay ka soo qayb galaan dad diimo kala duwan aaminsan. Waxa uu wax laga weydiiyaa diinta Islaamka, qaladaad haddii ay leedahay iyo haddii aysan lahayn, intaba dadka wuu u sharaxaa. Muddadii uu ku jiray muxaadarooyinkaas uu bixinayay iyo su'aalaha adag ee ay weydiinayeen dadka diimaha kale aaminsan, waxaa hadalladiisa ku soo islaamay sida la sheegay dad kor u dhaafaya 300 oo qof. Waxa uu muxaadarooyin ku qabtaa meelo kala duwan. Waa nin u dhashay waddanka Hindiya. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu intiisa badan maanta gebi ahaantii ku qaadanaynaa Dr. Zaki iyo su'aalaha la weydiinayo. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamij. Ya nafsu in lam tadhfari la tajza'i. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku qaada dhigaynaa Dr. Zaki iyo su'aalaha la weydiinayo si aad macluumaad fara badan aad uga ogaataan. Barnaamijkeenna su'aalihii ayuu nooga bilaaban doonaa daawadayaal, bal daawasho wacan. Waa mudana Johan, macalin shaqo ka fariisi ah. Su'aasha ka hor waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan dadka. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. My question is su'aashayda gaar ahaan Qur'aanku waa kalaamkii Alle, sida aad u sharaxdayba adiga si tafsiil ah oo kala baxbaxsan, laakiinse waxaan ka shakisanahay inuu yahay kalaamkii Alle oo keliya. Ma laga yaabaa in lagu daray hadalka Nebiga? Dhacay adigu waxaad sheegtay dhowr aayadood oo ay ka mid tahay ana lam aktubu, anigu ma aanan qorin, sida uu Nebigu yiriba ma aanan qorin, kalaamkayga maaha. Si kastoo u caddeeyo, ayadu kalaamkayga maaha. Idan maxay yihiin kelimooyinkan? Kalaamkiisa maahan miya? Please. Walaalka su'aal wanaagsan ayuu na weydiiyey. Aniguna hadalkan ayaan adeegsadaa marka aan la hadlayo kirishtaanka dhanka Baybalka. Walaalka wuxuu yiri, shaki la'aan adiga waxaa sugtay inuu kalaamkii Alle yahay, laakiinse ahaanshada kalaamkii Alle waxaa la helayaa kalaamka Nebiga oo Qur'aanka ku jira. Maxaa yeele Qur'aanka ayuu ku sheegay anigu ma aanan qorin? Walaalkay, lama helayo aayad Qur'aanka ku sugan oo dhahaysa anigu ma aanan qorin. Ka soo saar aayaddaas ii soo saar, kadibna waan aqbali doonaa Qur'aanku inuusan ahayn hadalkii Alle. Qur'aanku wuxuu dhahayo waxaa weeye inay ayagu sheegeen gaaladu in Qur'aanka uu Nebigu qortay, aniguna waan soo iqtibaastay, waan soo qalindaartay. Laga yaabay inaad si qalada ii maqashay. Waxaan idhi wuxuu yahay, wuxuu ku jiraa suuratu Sajda, suuradda 32 aayadda 1-3. Allaha sare waa kan ka sheekeynaya aayadahan. Haddii Nebigu yahay mid qoray arintaa, anigu waan kugu waafaqsanahay. Arintaas aan ka hadlaynana waxaa lagu sheegay Baybalka. Waxaa lagu sheegay Baybalka in Muuse calayhi salaam uu leeyahay, anigaa dhintay, anigu waan dhintay, iyo wax midaa la mid ah. Muuse ma qorin, Ilaahna ma qorin. Haddii Muuse uu qoray, siduu ku leeyahay anaa dhintay? Waxa aad ka sheekeynayso waxay ku jiraan Baybalka. Ciise calayhi salaam oo kaloo hadlaayo. Ugu dambeyntii, Qur'aanka ma ka helaysid hadal toos ah oo Nebigu leeyahay. Laga yaabay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebiga uga hadlayo mararka qaar, ayadoo u dhexaysa labada calaamadood ee iqtibaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulku sidaasuu ku jawaabay, laakiin Qur'aanka laguma sheegin ana lam aktubu, anigu ma qorin. Waaqaca Qur'aanku wuxuu leeyahay waa hadalkii Alle. Anigu waxaan soo qaatay dhowr aayadood, haddaa rabtana waan kugu celinayaa.
وإيه سورة قرنا هو عليه مركلة سورة الأنعام سورة اللحاد آية الثمانية سجالات سورة الأنعام سورة اللحاد آية السجاشن يسدح سورة يوسف سورة الثمانية اللبعات آية الكو إلا اللبا سورة الضحى سورة اللبعتنات آية البغل الثمانية سدح سورة السجدة سورة الصدى اللبعات آية الكو إلا سدح ياسين سورة الصدى اللحاد كو إلا سدح سورة الزمر سورة الصدى السجالات آية الكوبات سورة غافر سورة أفتنات آية اللبعات جاثية سورة أفتشنات آية اللبعات دور مكان قرآن كو حولي إن كتاب كان أوي وحي إلهي أكتي سكيمت وهذا التوصح وحان رجينا هنا سؤال هذا كتشواب هلو دكتور زاكر نايك مقعي وهريس وحان كسو هذا مقالة فينيكس قبل كأريزونا اي ودن كمريكن كا وحان هاي معمولة قيبت سوقين تمت كميدة شركة ها لابا كميدة صاحبة إذا وحا إيقلان إسلام كتاسين وحا سبب وحا وحي كداودين محاضرات كاغا يوتيوب كا ميد كود وحو اها كريستان كا كلنا ملحد ميد كميدا صاحبديده وحو ايها ديديي محاضرات اديغو اد ليداهي او كو جيراي دي في ديو تاسي او كو سابسن قابكا لولا دقمو ملحد كا لكن سداوشدا دي في ديداسي كما انن هيلين جوابي سؤاشيدا سؤاشان دد بدن ايان ويديي كما ان هيلين جوابي قنسا ان دمان علماد ان كداوده يوتيوب كا رايغيغا شخصي اهانيد اديغا وحا تاهي قفكا اوغو عقلي بدن فهم فودود iyo soo gudbinta jawaabooyin mandiqi run ahaantii noloshayda ma arkay caalamka ma doon xaqay aniga marka la ii fiirsho waa inaan hela jawaabooyin su'aalahan aanu hela maxay yeelay wali ma aanan helin jawaabooyin iraali galiya igana qanciya su'aashan su'aashaydu waxa ay u agtahay lacagta laba waji ay leedahay wajiga koowaad ee leedahay waxa weeye iyadoo jirto aniga inaan ahay qof u dhaxeeya mid aan diin lahayn oo mulxida iyo mid kale ee ah ma garanayo laakiinse ma hubo mowqifkayga ilaa hadda alle wuxuu abuuray koonkan dhamaantii waxa uu quraanka uga sheekeyay wax badan amaliyada abuuridu inay qaadatay maalmo badan dhisida buuraha iyo sidaa oo kale nolosha inay tahay imtixaan su'aashaydu waxay tahay inta uusan alle go'aan ku qaadanin inuu sameeyo koonkan ka hor inta uusan go'aan ku qaadanin abuurida dadka ka hor inta uusan soo dirin nabi maxamed ama aadam ama xawa xitaa ka hor inta uusan go'aan ku qaadanin wax uun arinta kamida inuu sameeyo waxa uu ogaa natiijada kama dambeysta ah ee dhammaan waxyaabaha ay leeyihiin waxa uu ogaa in malihiisu dadka qaar uu ku hoogi doono oo waxa uu ka rabo ka heli dooni uuna ku tuuri doono jahannama wuxuu ogaa inay ku guban doonaan naarta jahannama wuxuu ogaa in la cadaabi doono oo ay ka shalaayi doonaan wixii ay sameeyeen wuxuu ogaa inta uu soo sameeyeen koonkan ka hor wax badan in natiijadu ku xumaan doonto dadka qaar oo la ciqaabi doono laga yaabee mararka qaar natiijadu inay mid wanaagsan noqoto laga yaabee natiijadu mararka qaar inay wanaagsanaato dadka qaar oo geli doonaan jannada laakiin wuu ogyahay in xitaa ilaahay suurtagal ay u tahay dadka inuu naarta ka badbaadiyo ka hor intuusan go'aan ku qaadanin bilaabidda abuurka laakiin iyadoo jirto arinta wuxuu go'aan ku qaatay inuu amarka ku sii joogo sida ay keenayso xigmadiisa ilaahiga ah laakiinse muxuu u doonayaa inuu sidaas sameeyo haddii suurtagal ay tahay su'aashayda inaan u dhigo qaabkan kale muxuu ilaahay u yahay saadisti gaaraya darajadaas isagoona dejinaya tallaabo uuna og yahay tallaabadaasi inay qaabkaasi noqon doonto taasi waa su'aashayda koowaad su'aasha labaad ama wajiga kale ee lacagta haddii aan rumeeyo oo aan aamino asbaab kooban in ilaahay awoodo shay kasta uuna yahay allaha u cilmiga badan shay kasta muxuu ilaahay qur'aanka ugu joogtaynayaa inaan wax milicsano hadalkiisa dhahaya fiiri buuraha fiiri brotonaadka fiiri elektroniyaadka arrinka iyo midka iyo waxa oo dhan si aad u ogaato cadamadayda iyo weyninkayga iyo awooddayda muxuu noogu qasbayaa inaan arrintaasi la tacjubno la yaabno oo aan aad ula yaabno abuuriddiisa iyo hal abuurkiisa iyadoo jirta waxaasoo dhan inay aad ugu fududdahay marka asaga loo fiirsho asaga waxaa ku filan oo keliya inuu dhaho kun fayakun ahaaw wuuna ahaanayaa maxay waajib u tahay inaan aad ula yaabo ilaahay abuuriddiisa uu koonka abuuray hadduu alla doono koonka waxba kama soo qaadayo marka asaga loo fiiriyo waajib maaha marka inaan la yaabo balse arrinta midda ka soo horjeeda waxaa u suurtagala wax kasta inuu sameeyo sidaa darteed anigu ma fahmayo muxuu nooga doonayaa inaan la yaabno waxa uu sameeyey walaalka wuxuu na weydiiyey su'aal aad u wanaagsan su'aal kasta oo u baahan faker waa su'aal aad u wanaagsan
وحونا كداوداي عنجلادهيغا كوو كاميدا او كوسافسان الحادكا يوتيوبكا لكن سولي ما اوسن او هيلين جواب سؤاشيسا او سو دايي سؤاشيسا كواد waxay ahayd ilaahay azza wa jalla wuxuu ogaashay kasta intuusan abuurin jannada iyo dhulka ka hor inta uusan abuurin dadka xitaa hadii qof kaliya uu aadi doono naarta arintaas inuu diido suurtagal ayuu ahayd waxa uu suurtagal ahayd inuu arinta diido in dadka uu ku hoogayo inuu iska dhaaf waan ku jawaabi doonaa walaalku wuxuu leeyahay xitaa hadii uu qof kaliya uu aado naarta taasi waxay la macna tahay in ilaahay dadiiladiisa insaankaasi ay hoogtay hadda marka su'aashaada loo fiiriyo aniga waxaan aasaasay madraso school laga yaabo inaan maqashay madrasada caalamiga ah islaamiga hadii macallimad ay ardada imtixaan ka qaadayso imtixaanka marka lagu jiro waxay qortay waa maxay natiijada su'aasha ah laba lagu daray labo ardayga horteeda jooga ama hortiisa jooga hadii uu ahaa macallin qofku wax qoray waxay aragtay asagoo qoraya shan waxaana u suurtagalay si fudud inay ardayga u sheegto inuu meesha shanta ah u beddelo afar macadaalad baa inay macallimadu arintaas sameeydo inta lagu jiro imtixaanka si ay u saxdo jawaabta ardayga laga yaabee inaysan wax ikhtiyaar lahayn ardayga waxba kuma aha maya aniga su'aal fudud ayaan ku weydiiyay aniga waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud macallimadu waxay siiday warqadihii su'aalaha dhammaan ardayda meeshaas marka halkaas la marayo adigu waad saxsan tahay isla mowqifkaas macallimadu waxay u sheegtay ardaygan qaladkiisa maxay dareemi doonaan ardayda kale dulmi sax laakiinse waa suurtagal isla markaaba inay cadaalad jirto inay macallinka suurtagal u tahay waxa u suurtagala inuu sameeyo daraf kale oo arrintaa khilaafsan wax dhibana ma lahan mowqifkaasoo kale in la sameeyo ilaahayna kuma adkaa inuu sameeyo mowqifkaas ama mowqif kale walaalka wuxuu leeyahay ilaahay waxa u suurtagala inuu sameeyo makhluuq aan ceebo lahayn oo aan gafaynin sax ilaahayna waa sameeyey makhluuq sidaa oo kale ah waana malaa'igta ilaahay malaa'igta ayuu abuuray malaa'igtuna amar ilaahay ka soo baxay ma caasudo laakiinse basharku waxay ka fadli badan yihiin malaa'igta malaa'igtu ma lahan doonis iyo xorriyad haddaad ogtahay arrinta haddii aad arrinta hore u ogeed ama aadan ogeyn hadda ayaan kuu sheegayaa malaa'igtu waxay ka mid tahay abuur الله لكن سأقوم فضل بنا وحا إلهي أبوري إلهي عز وجل وحو أبوري دتك وحو نسيي حرية يدونس سيو إلهي وعاسيو أما أراعو وأدعو هديئة دورتو إنا نغطو إنسان أما قف هديئة هديئة إلهي عاسيو النار أياد قلت دونتا هداد إلهي أدعونا وأدراعو أوامر تيسا إسلامركا وحا تهي مغلوق كدرجة سرية ملائكتا محايا لملائكتا ملهان حرية يدونس marka ay ilaahay adeecayaan waa arrin markii horeba laga rabay laakiinse basharku iyo dadku waa qalqiga alle ee fadliga badan ilaahay cazza wajalla wuxuu na siiyey doonis iyo xorriyad su'aashaadana cilaaqo lama lahan in ilaahay og yahay shay kasta wuu og yahay maxaa yeelay waa caalimul ghayb waa allaha sarreeya waa allaha weyn wuxuuna abuuray dad leh doonis xor ah lehna ikhtiyaar sidaa darteed khalafku wuxuu ka dhacayaa basharka ee alla maaha maya laakiinse alle wuu nagu abuuray ceebtaas isagoo awooday inuu arrintaa ka gudbo ma ahan ceeb ma aha waa xorriyad idan muxuu noo siinayaa xorriyaddaas iyo doonis wuu ogyahay haddii uu horeba u ogaa inuu dadkaasi aadka u tirada badan uu naarta geli doono taasi waa abuurid kale oo tan ka duwan ma rabtid miya inaad sameydo shay ku tirsan nafsadiisa walaalkii arrintaas waa waxaan kuu sheegay allah horaanba wuxuu abuuray malaa'igta aniga waxaan ku weydiinayaa yaa fiican laba doon malag ilaahay adeecaya oo raacaya mise insaan ilaahay adeecaya oo raacaya aniga marka la ii fiiriyo haddii aan heli lahay fursad labaad waxaan dooran lahaa inaan noqdo malag maxaa aniga khatarta gelinaya fursad labaad waad asiibtay arrintaas waa waxa alla ku sheegay suuratu lacraaf suuradda toddobaad aayadda 172 xasuuso markuu eebbaha ka qabtay dadka dhabarkooda faracoodii uuna marag uga yeelay naftooda kuna yidhi miyaanan eebbihiin ahayn oy dhaheenna inaad eebbaheenna tahay ayaan marag kacnay wuxuu ku yidhi suuratu xashri suuradda 19 aayadda 21 haddii qur-aankan eebbe buur ku dejiyo kula hadlo waxaad arki laheed buurtii oo qushuubsan oo dildilaaqi cabsi eebba darteed wuxuu ku leeyahay suuratu laxsaab suuradda 33 aayadda 72 annagaa u bandhignay ammaanada yacnii cibaadada samooyinka dhulka iyo buuraha wayna diideen inay xambaaraan wayna ka cabsadeen xaggeeda waxaa si xambaaray dadka wuxuuna noqday dulmi badana jahli badan aniga iyo adiguba waxaan ahayn jaahiliin hadda inaad dib u noqonana suurtagal maaha
adigu waxa tiri hadii aad doonayso inaad amaanada qaado oo aad imtixaanka gasho qofna ima weydiin aniga waxay weydiiyeen aadam iyo xawa maya walaal qur-aanku wuxuu caddeeyey in insaan kasta la weydiiyey su-aasha kadibna laga tiray maskaxdiisa daakiradaas iyo shifsiga waa la tiray haddaysan daakira iyo shifsi ahayna lama tiri lahayn allah caza wajalla wuxuu ku leeyahay qur-aanka ma doonaysaa inaad noqoto insaan haddii aad insaan ama bili aadam noqoto waxaa ku suurtagala inaad hesho darajo ka sarreysa malaa'igta ayuu aaday ama naar sideen ku dareemaynaa ninkani inuu aaday janno kaasina uu aaday naar hadday jirtose arrinta miyuu dareemay amase arkay qofi horaanba in shaqsi jannada galay ama naar markaana ay arkaan dadka kale oo ay dhihi doonaan haa jannaduu aaday maxaa yeelay dunuub ayuu galay naartuu aaday maxaa yeelay wuxuu galay waa ka xumaay waxaan ula jeedaa gelidda jannada maxaa yeelay acmaal fiican ayuu sameeyey gelidda jannada walaalka su-aal ayuuna weydiiyey ma jiraa wax calaamo ah oo muujinaysa dhimashada qofka kadib si aan u ogaano jannada miyuu galay mase naar annagu waxba kama ogan dabeecad ahaan maxaa yeelay annagu dadka wax xugmiye ma nihin annagu waxba kama ogin qofka waxa u qarsoon iyo qaybaha noloshiisa miyaad ogtahay waxa qofka madaxiisa ku wareegaayo miyaad ogtahay waxa aniga aan qalbigay ku fakarayo waa middaa sababtu ma awoodno inaan wax xugminno shaqhsiga ugu wanaagsan waa shaqhsiga xugmin doona maalinta qiyaame waa allah allahna abuuray su-aashaydu waxay tahay haddii xisaabtu ay dhacayso isla laxdada isla shaqhsiga taa waxay la macno tahay inuu dhintay oo uu rartay isla waqtiga waa waqtiga xisaabtiisa ma awoodnaa inaan wax aragno aniga ma garanayo waxaan dhaho isbeddel jirka ah labada indhood labada gacmood ama shay kale ma awoodnaa wax gaara inaan aragno walaalkay haddii qof imtixaan u yimaado aan ka soo qaadno inay jiraan boqol arday adiguna mid ka mida ayaa tahay hagaag marka aad la joogto dhowr sannadood waxbarashada waxaad uga doontaa ardaygan inuu arday caqli leeyahay kan inuu dhexdhexaad yahay ardaygaas kale inuu daciif yahay ahaanshadaada arday boqol arday ku dhex jira adiga waxaad awoodaa inaad ka soo qaado in ardaygan uu noqon doono ardayga ugu horreeya ee fasalkiisa sax ardaygaasina waxa uu noqon doonaa kan labaad ee fasalka kaana waa uu dhici doonaa sax ma awoodaa arrintaa inaad samayso mayaa mahaa haa waxaa kuu suurtagala inaad ka soo qaado marka maxaa yeelay saaxiibadaada waxaad la nooleed muddo sanad ah imtixaanka ayuu gelayaa waa uu ku baasayaa halkaa sug sug ma awoodaa inaad ka soo qaado maya weligay suurtagal ma tahay inaad ka soo qaado ardaygaasi inuu noqon doono ardayga koowaad ee fasalkiisa maxaa yeelay badanaaba si cajiiba ayuu u jawaabay maya taas suurtagal maaha aniga xukun kuma weydiinin aniga waxaan ku weydiinayaa ka soo qaad ahaan maskaxdaada inaad ka soo qaado ma kuu suurtagala inaad shay ka soo qaado amase ka soo qaadid waa suurtagal inaan ka soo qaado shay maxaa dhacay maxaa yeelay ardaygaasi badanaaba su-aasha si cajiiba uga jawaabaa wixii uu macalinkuna weydiiyo oo su-aala ardaygaasi waa uu ka jawaabayaa badanaaba qofkaas wuxuu noqon doonaa qofka koowaad ee fasalkiisa ee guulaysta waxaa kuu suurtagala arrintaa inaad ka soo qaado sax haa arday kale waa dhexdhexaad arday kalena waxba kama jawaabayo waa u dhici doonaa arrintaas waa ka soo qaad ahaan wuxuu ka jawaabayaa imtixaanka adiguna waxaad ka soo qaadaysaa inuu noqon doono ardayga koowaad ee fasalka laakiinse macalinka imtixaankiisa ma sixin weli sixitaanka macalinka la-aantii asagoo ardayga koowaad ma noqonaayo soo sidaa maaha waxaa kuu suurtagal inaad ka soo qaado shaqhsigaas inuu ardayga koowaad noqon doono marka uu qof dhinto asaga wuxuu la mid yahay qofka dhiibay warqadaha imtixaanka laakiinse suurtagal kuuma aha inaad si dhab ah u tiraahdo ardayga koowaad weeyaan laga yaabee nataa'ijta weli inaysa soo bixin waxaa kuu suurtagal oo kale ina wax un aad ka soo qaado ardaygaas waxa uu noqon doono haddii aan ku weydiiyo meeqa darajooyin ayaad heshay ma awoodaa inaad ka jawaabto waa maya laakiin wax un inaad ka soo qaado inuu ardayga koowaad noqon doono waa laga yaabaa laakiinse ma awoodaa inaad ogaato tirada darajooyinka ee ardaygaasi helay ee ka mida boqolka arday ma awoodaa maya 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 laakiin waxaa kuu suurtagal inaad dhahdo waxa uu noqon doonaa ardayga koowaad laga yaaba inuu helay sagaashan ama sagaashan iyo labo ama sagaashan iyo shan laakiinse ma awoodid inaad si dhaba u tiraahdo maxaa dhacay maxaa yeelay natiijooyinku weli sooma bixin tusaale ahaan markuu qofku dhinto waxaa kuu suurtagala inaad acmaashiisa fiiriso ood ka soo qaado qofkaas inuu yahay qof wanaagsan wax ma xadi jirin hal ilaah rumaysnaa ilaahay shirki uma samayn jirin insha allah janna u geli doonaa laakiinse qofkaas hadduu tuug ahaa khiyaano badnaa ilaahay uusan rumaysnayn asnaamta caabudi jiray naar u geli doonaa laakiinse natiijada xaqiiqada waxaan ogaa doonaa maalinta qiyaamo marka ay natiijooyinku soo baxayaan idan qur-aanku waxa uu leeyahay allaha sare waa allaha xugminaya maalinta qiyaamo basharka oo dhan oo dhinteen waa la soo noolay doonaa mar kale maalinta qiyaamo basharkii ugu horreeyey waana aadam calayhi salaam xitaa qofka ugu dambeeya dhammaantood mar kale ayaa la soo bixi doonaa kadibna xukunka ayaa bilaabanaya waxa adigu aad ka soo qaadayso maskaxdaada ah inuu sax noqdaa laga yaaba ama qalad marka uu qofku dhinto waxaa kuu suurtagal inaad ka soo qaado insha allah janna uu geli doonaa insha allah qofkaasi jirka ayuu samayn jiray waxbuu xadi jiray dadku qasbi jiray wuu khiyaano badnaa naaruu geli doonaa waa suurtagal inaad ka soo qaado
تسال عن إلهي هذا دون قف أن إنه دمبي أضافه أثقوا الشرك ووليه ما أضافه قرآن كإلهي وحكو له سورة النساء سورة أفراد آيات أفرت السديد سلا سورة آيات بغلطبين لحاد إيب ما أضافه إلا لو ذاتي عدكلا عبادة وزكا أضافة وحي وحاسك صوهر عدو دار هذا إلهي الشرك أسميسه وأدعى بدو أسنامته إلهي كوما أضافه دون دمبي aniga ka shakhsi ahaan waxaan awoodaa inaan dhaho shakhsigaas naarta ayuu galaya boqolkiiba boqol hadii uu shirki sameen jiray hadii uu dhintay asagoo mushrik ah oo aan ilaah oo hal ilaah rumaysnayn oo kaliya waxa ay suurta gala inaan si huban u dhaho naar ayuu gali doonaa laakiin sa basharka kale hadii dambi sameeyaan ilaah subhanahu wa ta'ala inuu dhaafa laga yaaba hadii uu doono laakiin sa ma ogin anaga hadda waxaan ogaan doonaa maalinta qiyaame waxaan rajaynayaa inaan su'aashaada ka jawaabey magacayga waa saahil waxaan ahay graphic designer sidoo kale waxaan ahay gabaya waan ku salaamayaa Dr. Zakir wax badan ayaan doonayaa inaan arintaa dhaho alxamdulillaah fursadan maanta waan helay aad ayaan ku jeclahay Dr. Zakir salaam korkaaga ha ahaato walaalkay sidoo kale aniga waan ku jeclahay mahadsanid waxaan kaaga mahadcelinayaa cilmiga aan yeeshay intii aan cadaraadkaaga aan daawanayay waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabteyda iyo walaashayda Najma waxaa jira xoogaa tashwiish ugu furan oo ku saabsan kelimada Allah iyo dadka rumaynaya mabda'a maalinta qiyaame waxaa la helayaa su'aal fudud oo arinta ku saabsan anagu waxaan rumaysanahay sida muslimiintu rumaysayeen in dadka dhinta la soo bixin doono maalinta qiyaame muslimiinta qaarna waxay rumaysayeen in ruuxdu soo noqonaysa habeenka ugu horeeya ee qabriga sida ruuxdu ku soo noqon doonta ma soo jiri doonaa cadaabul qabri iyo su'aalo iyo jawaabo ka jira qabriga dhaxdiisa sida darteed waxaan doonayaa in arinta la cadeeyo oo kaliya walaalka su'aal ayuu na weydiiyay kuna saabsan iskhilaafida ra'yada jirka ma ku soo noqon doontaa ruuxdu maalinta qiyaame markaas oo jirka la soo bixin doono mise qabriga dhaxdiisa ayaa soo noqon doontaa walaalkay hadaad akhriso xadiidka shariifka waxaa lagu sheegay cadaabul qabri inuu ku sugan yahay إلهي سبحانه وتعالى قرآن كحو كله يا سورة آل عمران سورة السدحات آيات بقول سديتا نيشان كل نفس ذائقة الموت نفكس دا وحيدة دا من غيري وحاء لئذين أو في الأجر كينا مال تقيام نوشان هو عيار إيا اللهوي أوكليا حسابتا أقدم بيضاء هي كما الضمبيستا وحي نقدو انتا مال تقيام لقيا بإنا نهل نوح قيب عقابة أما أبا المرن دوية دا حديدة ama uu ahaan doono qayb ciqaab ama abaalmarin qabriga dhexdiisa laakiin xukunka ugu dambeysta ah ee kama dambeysta wuxuu noqon doonaa maalinta qiyaamada xisaabta kama dambeysta iyo kulminta xasanaadka iyo sayiaadka iyo xumaanta qofku leeyahay waxay noqon doontaa maalinta qiyaamada intaa kadibna iyadoo lagu dhisaayo acmaashaada waxaa go'aan lagu gaari doonaa inaad ka mid noqoto asxaabta jannada ama sanaarta qaarkood noloshaan ayaa la siinayaa qaar koodna qabriga dhaxdiisa laakiin xisaabta ugu dambeysta ah waxay noqon doontaa maalinta qiyaame waxaan rajaynayaa su'aashaada ka jawaabay waxaa ii suurtagal ah inaan ku weydiiyo su'aalaha qaar adiga intaanan u mahadcelin Dr. Toon muhaadir sababtu waxay tahay barnaamijka ayuu ku furay qaab dhimrin ku dheer Pakistanigiina halkan ayuu joogaa sidoo kale aniga Pakistan ayaan ka socdaa Kirishtaan ayaan ahay magacaygana waa Yosomasi waxaana jeclahay inaan kugula sheekaysto luqadda Hindiga luqaddeena suurtagal ma tahay suurtagal maaha walaalkayga waxaa suurtagal ah inaan fahmo luqadda Hindiga laakiinse dadka halkan jooga badankood arintaa ma awoodaan waxaa la helayaa dad yar oo Pakistaniyiin ah kuwaasi oo ay suurtagal u tahay inay fahmaan luqadda Hindiga sidaa darteed ay suurtagal ku tahay ku hadal Ingiriis su'aalo badan ayaan qabaa hal su'aal soo daa waa midaas muhiimaddu laakiinse waxaan doonayaa inaan kugu weydiiyo luqaddeen arintaas aad ayay igu hagaag luqadda Hindiga igu weydiiyay anigana Ingiriis ayaan ka tarjumaa inaan ogaado waa muhiim aniga wali inaan ku weydiiyo ayaan rabaa su'aalaha qaar luqadda Hindiga igu weydiiyay aniguna waxaan u tarjumi doonaa English soo dhawow walaal main Pakistan ke school mein padhta raha hu aur salamiyat duniyat sab kuch padha maine theek hai wahan par hamare teacher the Qari Karam sahab to abhi fauth ho gaye khuda unko jannat safe kare to maa kitabon mein likha hai ke nabi Muhammad sab nabiyon ke noor hain theek hai dusri taraf aapne kafi program aapne dekhe hain maine aapke to aapne hamesha lafz istemal kiya hasai hum hasai nahi hain ठीक है बाइबल में आपने पढ़ा होगा बाइबल में आपको लफ्ज असाई कभी नहीं मिलेगा
ٹھیک ہے یہ آپ نے نام دیا ہے. دوسرا آپ دیکھیں جلالی کس نبی کی پیدائش جو جلالی ہے. بھائی صاحب کوآرڈینیٹر نے کہا کہ سوال دو یا تین سینٹنس میں کرو, اس سے زیادہ کریں گے تو اسپیچ ہو جائے گا. آپ کا سوال کیا, سوال کیجئے میں جواب دوں گا. دو یا تین سینٹنس میں آپ سوال کیجئے. اور میں بھی آپ کی طرح بننا چاہتا ہوں نا. تو آپ کیا کیجئے, ہال ہائر کرو اور پیپر میں اشتہار دو کہ میں تقریر کرنے والا ہوں. جو آنے کے آئیں گا وہ آئی نا. تو آج آپ کی تقریر سننے کے لیے لوگ نے ہیں, تو یہ سوال جواب کا سیشن ہے. آپ سوال پیچھے دو یا تین سینٹنس میں بس. آپ یہ بتا دیں ان دونوں نبیوں میں جلالی پیدائش دونوں میں کس کی تھی؟ کون سے دو نبی میں سے؟ نبی محمد اور یسوع المسیح. ولال کا سوال ایوں نو ویدیے اہنا فرق گا او دخے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا عیسی علیہ السلام یا او بدن جلالی بہا صورت گلا انان او ترجمہ کن پد لگا بدن میا انی گو خنو ملین انے تا کن گو وین کن او گو وین جلالی پدیش کہہ سکتے ہیں آپ. بہتر نہیں آپ دونوں میں یہ بتائیں کہ دونوں میں سے سب کی مقدس دونوں میں سے مقدس پدیش کس کی ہے. ولال کا سوال ایوں نو ویدیے او اہ کے با اسگو فضل بدن لا دلے مقدس معنی دو وا کے با لا دلے اسگو ظاہر نیم بدن وانا کرشتان سوال ایوں ویدینیا تاسو اسکو دیےو انو انیگے ای ہوگامیو ارنتانی وا عادت کو وا کرشتان تگا فافیا وحونے ویدینیا کے با لا دلے اسگو ظاہر نیم بدن کاسو تلمامے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان لو دلے قاب عادی اہ ہویو ای ابا ایو لہا عیسی مسیح علیہ السلام ہوئی کلی ایو لہا لیکن سا آدم ملہین سیا درت عادت کو کرشتان تیگا فافیا سواشا سا ایکوی دین ایان موضوع ایک دل وریگ سن ایان کدیم نوا ایکوی دین ایان نبی محمد آبا ای ہوئی ایو لیا نبی عیسی ہوئی ایو لیا لیکن سا آدم ملہین وایہے کے وین واکو مکن وین سواشا جواب تید وحا لگه لیا قرآن کا سورة آل عمران سورة دا سدحاد آیت دا کتے سگالا تا سورة ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم خلق من تراب ثم قال له كن فيكون the similitude of Jesus. تصالح عيسى ابا اكتي سوا نبي ادم او كلي ادم ابا با كا ابوري قرو ماركاسو كو ييري اهو وونا اهان هدي اد ربتو ان اد بحدو عيسى مسيح ايا سريا اذن اسغو وا اله ما حيلي ابا لان ايا لا دلي هاغاك هدبا ادم عليه السلام وا اله هو حيل وحا لا دلي ابي هو لا ان لا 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 ادم كو خدا نے بنایا تھا. بھائی صاحب اپنے سوال پوچھے میرا جواب سنو ابھی میں جواب ختم نہیں ہوا. آپ کو لیکچر دینے کا تو ہال آئر کو اشتہار دو. یہ لیکچر کا ٹائم نہیں, سوال جواب کا ٹائم ہے. آپ نے جواب سنیے. اف حدی ای دہان عیسی وا الہ محای الی آبا ملاحن اذن حدب نبی آدم وا اللہ وین مرکا لوا فجیو بیبل کا یہ قرآن کا محای الی ملاحن آبی ہوئیو الہ سر ریا وا اللہ وح ابورا وحان اصور تقالا انو وحکو ابورا نوعی کل دوان یا ودوین کل دوان سی او بشان دب عادی وحی او باہن تهی ہوئیو ای آبی بل سی اللہ sidoo kale waxaa u suurtagalay inuu abuuro bashar aan lahayn aabe iyo hooyo sida aadam calayhi salaam waxaana u suurtagalay inuu abuuro qof hooyadiis la helayo aabase aan lahayn sida ciise calayhi salaam iyo helidda nin iyadoo aan la helin dhadig sida xawaa allah subxaanahu wa tacaala waa allah wax abuura keliya ahaanshada masiix ciise calayhi salaam inuusan lahayn aabe taasi kama dhigayso ilaah haddii arrintu sidaa tahay aadam calayhi salaam waa allah weyn mana waafaqayaan kirishtaanku arintaas weligoodba idan arintaas waa waxa uu quraanku sheegayo marka aad la hadlayso dadka aan muslimiinta ahayn when you talk with the people non muslim taala ila kalimatin sawa in bainaka bainakum kala ya kalimo ama oraah aan u simanahay aniga iyo adinkaba idan waa sidaas waxay isku dayayaan kuwa faafiya kirishtaanatiga inay malaayiga ugaarsadaan waxay isku dayayaan inay muslimiinta ugaarsadaan ayagoo quraanka aayada ka soo qaadanaya in muslimiinta aanan garanaynin isbarbardhigga diimaha waxay ku dhici doonaan shabaqa. Haddii aad dhageysatay muxaadaradayda Al-Khidaac fi Tabshiir Al-Masiihi dhagarta ku jirta faafinta kirishtaanatiga qaabka ay dadka ugu dhagrayaan waxyaabo qalad ah kadibna ay u daadsanayaan shabaq si ay ugu dhacaan muxaadaradayda dhammaystiran waxaad ka heli doontaa sida ay isugu dayaan kuwa kirishtaanatiga faafiyo ugaarsashada dadka sida malaayiga ay u ugaarsadaan annagu waxaan rumaysannahay inay waajib tahay inaan qofna dhagrin annagu waxaan rumaysannahay xaqa sida aan khudbadaydaba ku sheegay waxaad dhahdaa waxaa yimid xaqii waxaana tirtirmay baadilkii baadilkiina wuxuu noqday mid la tirtiro waxa uu masiix ciise calayhi salaam sheegay walaal in adiga ku sheegayaan rabaa
injiil yuxanna jabtarka 16aad cadadka 12-14 waxa ay ahaaday umuur badan sidoo kale si aan idinkugu sheego laakiinse ma awoodaan inaad hadda u dulqaadataan balse markuu imaado midkaasi waa ruuxdii xaqa isagu wuxuu idinku hanuunin doonaa dhammaan xaqa maxaa yeelay nafsadiisa kama hadli doono balse wixii uu maqlo ayuu ku hadlayaa wuxuuna idin sheegi doonaa waxyaabo imaan doona idan waxaan ogaanayna waxa weeye ciise calayhi salaam inuu ka sheekeeyey nebiga ugu dambeeyey imaan doona magiciisana la yidhaahdo maxamed calayhi salaam loo fiiriyo muxaadarada waxaad sheegtay muxaadaradaada dhexdeeda in malaa'igtu ay salaheen xorriyad iyo doonis laakiinse meel kale oo ka mida suuratul baqara ayaa lagu sheegay in ibliis uusan u sujuudin nebi aadam markii ilaahay amray arrinta arrintaasi miyaysan ahayn doonis xor ah maasha allah walaalka wax badan ayuu bartay waxa uu akhriyay qur'aanka maasha allah dhab ahaantii wuxuu akhriyay qur'aanka waana ku waafaqsanahay inay aayadda ku jirto suuratul baqara suuradda labaad aayadda 34 xus markaan ku niri malaa'igay u sujuuda aadam markaasay sujuudeen ibliis mooye uu diiday wuuna iskibriyey arrintaasi laguma sheegin oo keliya suuratul baqara laakiinse waxaa lagu sheegay wax ka badan 7 mar qur'aanka suuratul acraaf suuradda 7aad aayadda 11aad suuratul xijri suuradda 15aad aayadda 30aad suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad isku mid waxaan marnay malaa'igta dhammaantood inay u sujuudaan aadam waa ay sujuudeen dhammaantood ibliis mooye idan hadda ibliis mucaarad ayuu noqday halkan ayaana ka ogaanaynaa ibliis haddaad akhrido tarjumaada ingiliish ahaan waxaan u fahmaynaa ibliis inuu yahay malag laakiinse haddaad akhriso suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad taasoo dhahaysa xasuuso markaan ku niri malaa'igta u sujuuda aadam oo ay sujuudeen ibliis mooye wuxuu ka mid yahay jinniga wuxuuna ka faasiqoobay yacnii ka baxay amarka eebbe ma fahantay sidaa darteed ibliis jinka ayuu ka mid ahaa waxaad dhihi doontaa walaal daakir allah malaa'igta wuxuu ku yidhi dhowr mar u sujuuda aadam waa inuu u sujuudeen ibliis mooye idan asagu waa malag waxaana kaloo jirta aayad qur-aanka ku jirta taasoo sheegaysa inuu jinka ka mid yahay taasi waa isburin waa isburin maxaa yeelay tarjumaadda ayaan soo qaadanaynaa luuqadda carabiga waxaa jira qaacido la dhaho qaacidatu takliib macnaheeduna waxaa weeye haddii dadka lala hadlaya ay yihiin aqlabiyadda iyo kuwa ugu badan markaasi looma baahna in kooxda yar laga hadlo tusaale ahaan haddii halkan ay joogaan 99 dhakhtar iyo 1 injineer anina aan iraahdo dhammaan istaaga dhakhaatiirta xitaa injineerka waa uu istaagi doonaa maxaa yeelay qaacidada takliibka iyo aqlabiyadda ee luuqadda carabiga ahi waxay la macno tahay marka lala hadlayo dadka aqlabiyadda ugu badan loomana baahna dadka yar in lala hadlo uma baahni inaan dhaho ha istaago dhakhtar kasta iyo halka injineer laakiinse luuqadda ingiriiska haddii aad dhahdo ha istaagaan dhammaan dhakhaatiirtu dhakhaatiirta oo keliya ayaa istaagi doona injineerka mooye sidaa darteed lama helayo meel ka mida qur-aanka oo lagu sheegay ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa waa annaga sababta tarjumidda weeye iyo ogaanshayarada naga haysata luuqadda carabiga markaasaan ka soo qaadaynaa inuu ahaa malag sidaasna way sameeyaan dad badan oo muslimiinta ka mid a laakiinse qur-aanka waxaa lagu caddeeyey suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad in ibliis ka mid ahaa jinka jinkuna waa basharka oo kale waxay leeyihiin xorriyad doorasho ay wax kala doortaan sidaa darteed malaa'igta waxaa ka mid ahaa mid jinka ka mid a oo joogay waana ibliis wuxuuna ahaa mid aad u cabsi badan laakiinse waa uu iskibriyey wuxuuna yidhi maxaa uu sujuudaysaa aadam oo laga abuuray dhoobo anigana laga abuuray naar waa iskibrin arrintaasna waxay ka dhigtay inuu ilaahay ku caasiyo kasoo horjeesto jinka ayuuna ka mid ahaa jinka iyo insiguna jinka iyo insiguna waxay leeyihiin xorriyad kala doorasho waxaana u suurtogala inay ilaahay caasiyaan islamarkaaba waa kan ibliis ilaahay caasiyey arrintaasna waa sababtii soo saaridiisii wuxuuna noqday shaydaanka ugu weyn haddana wuxuu isku dayayaa inuu dadka ka fogeeyo waddada alleh wuxuuna u diidayaa xuska allah magacayga waa sibam waxaan ka socdaa malaysia dhab ahaanta anigu waxaan ku safray dhammaan daafaha caalamka si aan u sameeyo wixii aan awoodo oo ah afcaal wanaagsan si nabadaysan aniga waxaan shirkad ku leeyahay malaysia taasoo ka shaqeeyaan dad kala duwan oo ka kala socda africa pakistan bangladesh thailand iyo dowlado kale arrintan halkan ku arkay ayaan rabaa inaan ka hadlo horta waxaan ku faraxsanaa inaad fursad isiidaan tii ugu dambeysa ah aad ayaad u wada mahadsantihiin aniga waxaan nabad ku noolahay muddo 18 sano laakiinse maxay tahay aniga hoogan iga yimid dhanka amalkayga ama yadadiiladayda marka aad ka sheekeynaysay nabadda waajib ma ahan in kelimaad bis ay ku imaato ee waxaa rabaa inay afcaal iyo noqoto wax loo jeedo hagaag waxaa jira shayaal waaweyn oo caalamka ka dhacayo oo nabadeysneen
waxaan waajib inaad fahanto luqadda nabadda inay ka imaato jacayl hadda maxaa ka dhacaya bariga dhexe iyadu ma siyaasad baa anigu ma doonayo siyaasiyiintu halkan ayay joogaan anigu ma doonayo nin siyaasi ah maxaa yeelay caalamka ayay siyaasiyiintu hoos u dhigaan okay aniga aad ayaan u xanaaqsanahay su-aal ma qabtaa walaal su-aashaydu waxa ay tahay anigoo caddaynaya inaad inkirta maahan markaad sameydo shayaal fiican iyo acmaal fiican ilaa aan aniga xitaa wax fiican u sameeyo staafkayga oo ku kala nool daafaha caalamka oo aan ka soo qaado inay yihiin oo kale qoyskayga marka aan dhato kadib acmaashayda wanaagsan ima anfacayso aniguna janno ma geli doono yaa waayo qofka inta jannada aaday mar keliya ee iisoo sheegaya inaanan janno geli doonin walaalkay walaalkay su-aashaadu waa maxay walaalkay xilligani waa xilligii su-aalaha iyo jawaabaha haa su-aashaadu waa maxay marka cadday su-aashaydu way caddahay waxaan sugayay dhammaan dadka su-aalaha ay soo ridayeen adiguna aad ka jawaabaysay anigu warkaygu waa cad yahay dhammaantood waxay ahayn su-aalo iska bidaaya ah aniga waxaan weydiinayaa dadka halkan jooga 800-900 ma jiraa qof fahmay waxa uu ka sheekeynay ninkan waxa waajiba dhammaantiin inay ogaataan qur-aanka ayay ku jiraan waxa hadda aan sharxayana waa shay asaasiya oon anigu garanayo aniga waxaa jira walaalo ila shaqeeya su-aashaadu waa maxay su-aashaydu waxa weeye ma ahan inaad inkirto shaqhsiga haddii uu diin kale aaminsan yahay tusaale ahaan aniga hinduusi ayaan ahay jumlad balqa thaaniya ma garanaysa waxa loola jeeda jumlada waxaa loola jeeda waxaan ixtiraamaynaa dhammaan diimaha ani geedaha ayaa linisbeeyey ma cuno malaayga ma cuno doorada iyo wax kale okay waxaa ii joogta 3 ilmood ogowna weligay ma aanan garaacan xaaskayga adigana waxaa tiri hinduusiga qofka hinduusiga ah waxaa suurtagala inuu dhowr mar ka badan guursado aniga weligay ma sameyn weligay ma sameynin haddii haweenteedu dhimatana waa la dhima doonaa sheekaa lamida walaalkan su-aal ayuu na weydiiyey walaal su-aashaada waan fahmay khudbo gaabanna waad soo jeeday xilligani waa xilligii su-aalaha iyo jawaabaha waxaad ka sheekeyday acmaasha wanaagsan islaba xilligaana qawaacidda ayaad ku dheeshay isii jawaab cad haddii aan ahay qof aan muslim ahayn oo aan acmaal fiican sameeyo tusaale inaan masaajid ku tabarucay kaniisad ama wax kale adig waxaad ii sheegaysaa inaanan risaalada saxdaa heli doonin oo aan ku aadi doono jannada walaalka wuxuu na weydiiyey su-aal haddii qof aan muslim ahayn u istaago acmaal khayra iyo wax la mid a taasi ma ku filan tahay inuu jannada ku aado su-aashaada waxay ahayd mid isku dhex qasan waxaa waajib inaad na weydiido su-aal fudud si aan uga jawaabno sidaa darteed waxaa waajib inaad kitaab akhrin inaadan wax joogtayn bariga dhexe inaad qoys leedahay kelimooyin tiro badan ayaad sheegtay laakiin lama helayay su-aal muxadad ah sidaa darteed waxaa wanaagsan in la helo su-aal ka kooban calaamada istifhaamka ama calaamada su-aasha ma kuu suurtagelaysaa inaad jawaab cad isiido haddii qof aan muslim ahayn oo camaal fiican sameeyo si inuu qof kale nolol siiyo xitaa ama muslim kale markaan arrintaasi wanaagsan sameeyo marka aan dhinto dad badan ayaa ii dhimrinaya anoo weliba aan muslim ahayn taasina jawaab sax ahbaa walaalka wuxuu na weydiiyey su-aal haddii qof aan muslim ahayn uu sameeyo acmaal wanaagsan sida qof kale inuu kaalmeeyo oo kale marka uu dhinto ma jannow aadi doona mise naar taasi waa intaan ka fahmay su-aashaada walaalkay jawaabta hore ayaan u dhiibay oo qof tusaale markaad gelayso imtixaanaad waxaa jira 6 maado oo waajib ay kugu tahay inaad ku guulaysato sayniska ingiliishka luqadda hindiga taariikhda juqraafiga dhammaan waa inaad ku guulaysataa haddii aan keeno tusaale ahaan 400-500 ka mid a maado keliya ama sayniska oo kale aan keeno 100-10 ma guulaysan doonaa run ahaanta waan dhici doonaa tusaale ahaan halbeegga gelitaanka jannadu waa iimaan iyo acmaal wanaagsan dacwada oo xaqa laysugu yeero iyo in dacwadaas lagu sabro inaad noqotaa laga yaabaa qof wanaagsan oo acmaal fiican sameynayo laakiin haddaadan iimaankaa lahayn oo aadan rumaysanayn hal ilaah oo xaqa oo aadan caabudaynin imtixaanka waad ku dhici doontaa sidaa darteed ilaa aad ka guulaysato imtixaanka waxaa kugu waajiba inaad ku guulaysato 4 halbeeg ee jannada lagu gelayo oo ah ilaah keliya in la rumeeyo oo xaqa oo aadan asnaamta caabudin oo aadan ilaah beenbeena rumayn midda labaad inaad acmaal fiican u istaagto tan 3aad inaad isku dardaarantaan xaqa oo ah dacwada tan 4aad oo ah inaad isku dardaarantaan sabarka oo dacwada lagu sabro sidaa darteed haddii aadan rumayn hal ilaah oo xaqa oo aadan caabudin keligii oo aad shirki aad samayso si kastoy ahaato adiga xaqiiqatan ma ku guulaysan doontid nolosha aakhiro waadna ku dhici doontaa waxaan rajaynayaa inaan jawaabtaada ku siiyey waad mahadsan tahay iga raalli ahaw dor zakir naay aniga su-aasha waxaan kugu weydiinayaa luuqadda hindiga waxa ayna tahay waxaa jira dad badan oo muslimiinta iyo gabdhaha walaalaha muslimiinta oo ka xanuunsanaya hadalkayga waxaan ka codsanayaa inay caafiyaan magacayga waa mahesh mehta waxaan ahay ganacsade waxaan u malaynayaa in qur-aankani aan laga soo dirin xagga allah maxaa dhacay
maxay yeelay tawraad oo lagu soo dejiyay Muusa calayhi salaam iyo Zabuur oo lagu soo dejiyay Daawud calayhi salaam Injiil oo lagu soo dejiyay Ciisa calayhi salaam dhammaan mid kasto ka mid ah kutubtaana saddexda waa la bedelay oo waa la taxriifiyay suuradoodii asliga ahaydna ma taalo sida ay muslimiintu leeyihiin sheyga labaadna ee waxa weeye inuu ku soo aroray qur'aanka dhowr mar ahlu kitaabo oo uu ula jeeday yahuudda iyo kristaanka waxa ilaah noqonaya waa in hadalkiisu u ahaada hadal toos ah sida uu krishnaabu kula yahay Bhagavad Gita samay waxaas waxaasna ha samayn laakiinse Gita waa kitaab uu dad qoray sidaasoo kale ambiyada 25-ka ah ee lagu sheegay towraad iyo injiil sidoo kale waxaa lagu sheegay qur'aanka mar kale maxaa dhacay waxaan u malaynayaa allah inuu weyn yahay kaasoo ah kan abuuray dhammaan kainaadkan inuusan ku hadlaynin hadalkaasi oo kale in kani yahay yahuudi kani yahay kristaan waxaan ka wadaa inuu yaqaanay yahuudda iyo kristaanka sidoo kale sidaa darteed arrintaas waxaan u arkaa inay tahay wax dad sameeyeen iyo dad hadalkiis waa sida aan u arko waxaana jeclahay inaan su'aal kale soo daayo hal daqiiqo oo kaliya And I want to ask other question also. 1 minute. Yeah. Walaalkayga, walaalkay, waxaan u safray u daaha ka jawaabey su'aashaada koobaad. Kadib ayaan ku saamixi doonaa inaad weydiiso tan kale. Walaalka su'aal ayuu soo daayay. Waxa uuna leeyahay, horta anigu waan aqaanaa Mahesh Bhai. Waxa uu yimid muassasada cilmi baarista Islaamiga ah. Sanadkii 1991. Waxa uuna ka qaatay canjalada video ah oo ku saabsan markaska cilmi baarista islaamiga ah hatta wax ka badan sida ay muslimiintu u qaataan liiskiisuna waxa uu ku jiraa markaska baaritaanka islaamiga ah canjaladiisa ugu badanna waxa ay ka koobnaayeen canjalada video oo ku saabsan adabka iyo waxyaabo kale waxa uu soo daayay su'aal Mahesh Bhai taasoo ah waxaana weeye kutubta muqaddaska sida uu leeyahay qur'aanku macnaha tawraad iyo zabuur iyo injiil taasoo loo waxyooday muusa iyo daawud iyo ciisa calayhimus salaam muslimiintu waxay leeyihiin waa isbedeshay marka uu ka hadlayo qur'aanku yahuuda waxa uu ku tilmaamayaa ahlu kitaab yahuuda iyo kristaanka idan sidee dariiqadaas uu ugala hadlayaa miyaa laga qorin qur'aanka basharka xaggiisa sax adigu waxaad ka doodaysaa ood su'aalaysaa sidee qur'aanku ula hadlayaa yahuuda iyo kristaanka xaadirad haddii aad imaatay muxaadaradaydii hore ciwaankeeduna ahay qur'aanku ma kalaamkii allah muxaadaradaas ma timid maya ma ima muxaadaradaas ciwaankaas iyo mawduucaasi si tafsiil ah ayay uga hadlaysay mana awooda hadda inaan muxaadaradii oo dhan ku soo celiyo si tafsiil ah ayay uga hadlaysay qaabka dadku ugu andacoodaan in nebigu qoray qur'aanka waana bini aadam maxay tahay hadafka arrintaas laga leeyahay musuldo iyo awood baa ma shaqo mase waxyaabo kale waa muxaadaro soconaysay ilaa 2 saacadood mana awoodo inaan hadda ku soo celiyo laakiinse marka loo fiirsho su'aashaada waxa ay ka hadlayso hadalka qur'aanka ee ah ahlul kitaab taasina waxay tilmaamaysaa in kitaabka qur'aanka aad dad qoreen haddii aad taxliiliso qur'aanka sida aad tiriba qur'aanka waxaa lagu sheegay 25 rasuul magacyadooda badanaana rususha alla weyna soo diray waxaa laga soo saaray yahuudda magacyada sidoo kale waxaa lagu sheegay baybalka qur'aanka 3 udhig meel ku dhowaad waxa uu ku wajahan yahay yahuudda maxaa dhacay tusaalooyin ayuu siinayaa nicmooyinka ugu waramaya kuwaasoo allah subxaanahu watacaala ku manaystay bani israa'iil yaa bani israa'iil ilmihii israa'iil oo xasuusta nicmooyinkayga aan idinkugu nicmeeyey korkiinna idan tusaalayaashaas ilaahay wuxuu ku soo bandhigay oo uga hadlay qur'aanka waxayna tilmaamaysaa inuu rusul soo diray kuwaasoo imaadeen wakhti hore una yimid qoomka qaarkood ambiyada waa ay tuureen kuwo kalena waa ay aqbaleen waa sidaas marka uu tusaale bixinayo waxa uu leeyahay waxaad dhahdaa nebiyow ehlu kitaabu u kaalaya kelimo ama oraah aan u simannahay aniga iyo adinkaba qur'aanku muslimiinta waxa uu u sheegayaa inay waajib ku tahay inay u sheegaan ahlu kitaabka ahlu kitaab macnaheedu waa dadka haysta kutubta samaawiga marka uu sheegayo qur'aanku ahlu kitaab waxa uu ula jeedaa dad xadidan waxa uu tilmaamayaa yahuudda iyo kristaanka ilaahay wuxuu muslimiinta amrayaa inay wax u sheegaan ahlu kitaabka sida ilaahay baleeyahay ahlu kitaabow taa macnaheedu waxa weeye qur'aanku inuusan muslimiinta oo keliya la hadlaynin ama carab balse waxa uu la hadlayaa ahlu kitaabka sidoo kale sidaa darteed waxaa lagu sheegay kutubta samaawiga kii ugu dambeeyey macnaha qur'aanka in muslimiinta keliya aan loo soo dirin ama carab balse loo soo diray bashariyadda dhammaantood
هدي او هالا وحدة سمستان و هدو هالا وحدة سمستان سيدا ادو الله هاي الى هي بمشيغان ارنتا تك او ويدي يهود يا كريستانكا ارنتا تتا ولوشه كتبته مقدسكا حلقا هوري تربى ظن او كم اذا دتك ما ايسن اوغي وحى يهود كردعي يا كريستانكا مركي ارنتا حقيق صدينا وحى اوعد ارنتا سني عبد هاي وحى انت دار قرانك وحى اوسي شيغا يا وحيابها دعدونا مستقبلك صورت قلنا معها وحيابها نورالكي اني اهانان ضد وح اي سمستان هدي ادربت وح بدن ان التفاصيل سي اوغاتنا محاضرتي اذا ايات الله بان كرتا عيوانكيدو يحي قرانكم ما هذلكي الله وحان رجينيا سؤاشا اذا ان كجوابي قف ولا لها عن مسلمين تهن كميدا او ربدن سؤال نويديو وحا جرتو غبر ولا شيما بان كميديك تاغان سو دو ولا شي السلام عليكم شيخ وحانا هندو مريعي هنو أمريتا وحان دبلومي كوتا انجينيرينكا وحان كويدين يا سؤاشان هندوسكا وحي رميسين هندين تودا مسلم كان وحي رميسين هندين تودا لكن سمرك يقول مايان هندوسكا اسكوداي مايان إني دوتك كالدين تودا ويران لكن سمسلمين توحي اسكوداي إني دوتك دين تودا ويران سيئة وصوغلان They are trying to convert in Muslims هذا الكاغا ايام كسو علينيا محايا لسؤاشا لما اهيم الفاغا سفعا لو فهم ايو هندوسكا مركي لكل ميان مسلمين تا اسكو مبايان اني دعوذو ذو ييران سي اي هندوسكا اسو قلان صح؟ ها ها مسلمين تا سوحي اسكو دايان اني دعوذو ذفا فيان سين هندوسكا اسو قلان دين تا اسلامكا صح؟ صح ولا شيء سؤاشا ذو مثال كان كوشو قدونو كاري waxaa jira arday aaday madrasada rubama laga yaabo inuu dhigto qaybta 7aad ama qaybta 8aad waxaana jira arday kale oo marxaladda daraasiga dhameystay ee jaamacadda doonayaana inuu diyaariyo qaybta masterka ee daraasadka sare tusaale ahaan markay kulmayaan labadaas arday ardayga madrasada miyaa isku dayi doona ardayga magisterka raba inuu diyaariyo inuu wax baro mise ardayga magisterka ama masterka ayaa isku dayi doona inuu ardayga madrasada wax baro ولا شيء ها ardayga madrasada miyaa isku dayi doona inuu ardayga masterka wax baro mise ardayga masterka isku dayi doona kan madrasadana wax baro ولا شيء اني سؤال فلان كويدي سؤال ادق ما هذا سؤال شيء ما فهمتي ها اذا ما ardayga madrasada ayaa ardayga masterka wax bari doona mise ardayga masterka ayaa wax bari doona ardayga madrasada dabcan ardayga daraasadka sare ha waad saxday isbabardhigahan anaga kan muslimiinahan waxaan u dhig waxaan ka dhiganahay ardaygaasi daraasadka sare oo kale sida darteed marka aan la kulanno walaalahaana yaryar ee naga daada yar iyo kuwa madrasada ku cusub ee dhigta shaqadeena waxay tahay inaan macluumaadka kala qayb qaadano la jirkooda maxay yeelay ma jecelin inaan noqono anaaniyiin aniga ma jecelin inaan noqdo anaani sida aad ogtahay dadka anaaniyiinta ah ma jecla ardayga madrasada dhigta inuu qalin jabiyo laakiin si asagoo dhibaatooyin iyo waxyaabo badan ka sheeganaya halkaas uga tagayaan maxay yeelay hadii ardaygaasi uu daraasadka sare gaaro wuxuu qaadan doonaa shaqadii aan ku shaqeysan lahay sida darteed waa anaaniyiin ayagoo kaliya unba isku ogol shaqada sida darteed masha Allah annagu ma nihin anaaniyiin muhiimadeenuna waxa weeyaan inaan faafino risaalada xaqa ah sida darteed markii aan la kulanno dad aan muslimiin ahayn sida hinduuska ama kristaanka ama buudhistaha waxaan ku leenahay u imaada kelimo annaga iyo adinka dhexdeenaba aanu simannahay waxaan isku dayaynaa inaan barno maxaa yeelay annagu ma rabno intiqaas inaan ayaga la galno balse waxaan isku dayaynaa inaan wax barno si ay u helaan marxaladda daraasadka sare ama masterka iyadoo arrintaas jirto annagu sida darteed labadanaba waxaan noqonaynaa kuwa sameeya camal wanaagsan camalkaas wanaagsanna waxaa lagu helayaa gelida jannada sida darteed ma jecelin inaan annagu jannada kaligeen galno laakiinse waxaan jecelnahay in walaalaheenna ay jannada nala galaan oo inala jiraan walaashay ma jeceshahay inaad gasho jannaatul firdows ma fahmin ma doonaysaa inaad gasho firdows maya ma doonaysaa inaad firdows gasho maya ama ha waxaan rabaa inaan galo jannada oo kaliya ha kelimada firdows waa lafdi kale oo la mida jannada laakiinse waxaa la helayaa qawaacidda qaar oo jannada lagu galo sida aan ku sheegay jawaabteedii hore nisbada ay sheegtay kutubta muqaddaska ah ee hinduuga iyo waxa ay sheegeen quraanka iyo baybalkuba adigu hadaa doonayso inaad gasho jannada waxaa kugu waajib inaad rumayso waxdaaniyada alle oo ilaahay inuu kaliyahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu salaam wax lamida wax u dhigma inuu soo jirin ilaah kale walaashay ma rumaysan tahay ilaahay kelinimadiisa haa waxaan rumaysanahay hinduuga oo kaliya
وحرمي سنتهي إله هندوسك ما أمن سنتهي إن إلهي ليه وحق أدقمه مايا إلهي مالها وحق أدقمه من رمي سنتهي عبادة أو ثانتا ها وان رمي سنتهي عبادة أو ثانتا موحد رمي سنتهي عبادة أو ثانتا ها إلهي توس أو ثان لهن سيدي مركة أو ثانتا دعا بديسة وحد السمينة سوحك سهر جيدة وحا إلهي كتبت هندوسك مقدسك كتبك هندوسك مقدسك سفيتا سفتارا أبن الشر جبترك أفراد عددك سقالية طبنات سورة قلما هن إنو جرو وحك السرية أما وحك هسي أما وحد حد حاذا ملاها وحق أك مجي عيسونا وكي شرفت بدناء وينا ياجر في دا جبترك صدني لبعض عددك صدحات ملاها سورة ملاها مثيل يوح لمدة وحق أك ملاها وح تعالى أما صورة ملاها أوثان ملاها وحق أك لما هليو أوثان وليجيدا ميه دون سائنة راعدة كتبت هندوسكا مقدسكا اهي وحا إلهي داعي من سمرة بتدينة راعدة مايا وحان ربائنا راعة بلشد نأيدة فمدودة مجتمع أوكليا يدراع سادين تغماها دين تذوى هندوغة أوكليا وحان ربائنا راعة لكن دين تذوى هندوسكا في داسكا يكوت تغيها ما أخرص في داقة ولا شيء مايا مهمة بأغماها نغلو أخرصه مركا كورا أخرص دانتا بري أما عاوة موغي لكن واسكو داي دونا أنا وحن كانت البنية ولا شيء إنات في داقة أخرصه أسلها دين كان محايا لي موحدة مسلتا إنا يتنصح أهين إنها دين كي لأخريه ما جرت وح مشكلة ولا خرك تهابينك في داس كي قران كصورة قال أنا داخل سو معلمتي أم هابينك وح مشكلة لكم جيران أرنتاس أنا وح أنا كاتل بنا يا ولا شيء أنا أد برجة إنترنت كان أد أذيك ستو أو قرتو وح أنا كصيد دانا أو مصادر أه يجر في دا جبتر كصدني إلا بعد عدد كيس سدحات سفيتا سفتارا أو بنشات جبتر كأفراد عدد كسيالي تونات مرأن شوي كيشان جانج لبا أسبوع كهر برامجنا وحو أهامتك كوبان سدح معلم معلمتي كوباد محاضرة معلمتي لبات سؤال إيه جواب وكلية معلمتي سدحات محاضرة إيه سؤال مركي وقتي قد ما ذا وحا إيه مدويل هندوسي وحو يريري ما أكتاي دكتور ذاكر وحاد اسكده يسو إنا تسميضه وحاد كشرك إنا يسا وحا إيه وحا وحا أنك اسكده يسا ذاتك وقدم بنتي أنيقا وحا رميسانا وكلية باجواب جيتا أنيقا مر رميساني في داقة وحا ربي إنا أجوابه لكن سو وقتك أيها أكاد ما هذي سيها درتي وحا نشاقي مركا وغناد دون بري إن شاء الله هنا كبيق دون قفك ووهر رأي أهلا أي سؤالة maalintii xigtay markii aan fursadii siiyay si uu u hadlo wuxuu yiri xalayo dhan waxaan baarayay waxaan helay culimada hinduuska dhamaantood waana la yaabay maxay la waxay dhayn dhamaan wixii aad tiri waa sax boqolkiiba boqol hinduusiga waxaa laga helayaa ilaah kaliya hinduusigu waxay ka hadlaysaa rasuulka maxamed sallallahu calayhi wasallam waxaa kale uu yiri wuxuuna ii sheegay kale inuu habeenkaas dhan seexanay sida darteed muhiimadeedu wuxuu ka yeelay mid sahla sidaa darteed walaashay waxaan kaa dalbanayaa habeenkaana inaad tagtid haddii aadan haynin xitaa qof aad weydiiso ka baar googlka ka baar sheekh google annaga waxaan dhahnaa sheekh google gal googlka ku qor adilada isku day inaad hesho barina isku day insha allahu tacaala inaad su'aalo i weydiiso waa mahadsan tahay daawadayaal inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii bandhigga oo maanta gabi ahaantii aynu ku qaadanay su'aalihii iyo jawaabihii diiniga ee la weydiinaya Dr. Zaki anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka waxaa noo farsameynayay Cabdifitaax Shirwac inta aan mar kale barnaamijkan lamid ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي